maamulka jubbaland ayaa ka hadlay dhibaatada ay geysanayaan abaaraha ku dhifto deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi gaar ahaan gobolada jubbada hoose iyo gado madaxweyne ku-xogeenka dowlad goboleedka jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimada kumeel gaar ku ah jubbaland ee kismaayo ayaa ka hadlay xaalada bini-aadinimo ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulkaasi gaar ahaana abaaraha ka jira halkaasi dhinac kale wuxuu ganacsadaya hay-adaha samafalka kusugan kismaayo uu faray inay kaalmo deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen dhinac kale wuxuu intaasi ku daray inka maamul ahaan dadkaasia abaaruhu saameeyeen ee gaarsiin doonaan gargaar baniaadinimo inta awoodooda ah wasiirka gargaarka iy maarnta masiibooyinkaiyo wasiiro kal wasrduulaha madaxtooyada iyshiar badan baan galnay n socdaalka yaga dhammaantiis aan idinkaga maqnayn wuxuu ahaa mid shaqo n hadday noqon lahayd nairobi iyo hadday aadisababa noqon lahaydba n wax un bulshada danteeda ah ama xagga horumarka ha ahaato ama xagga nabadgelyada ha ahaato ama xagga abaaraha iyo mushkiladaha jira cid naga gacan siiso ha noqoto intaa shaqan ku maqnayn alxamdulilah wax fara badan ba inooga soo qabsoomay

inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigaoo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya